نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا كبيرًا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وحين كنا حجرني في الأمور المنهية عنها أرهمه إلى هاي وضدك وديدي دنتو دعوك وشرتا دراديد وحاوسوه الرئيس السندة ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. هؤلاء واني نبو لهاي الباش السندة الإله وسبب يا ربي وفال حمية عيب وين وطلع مرانا يا وليدته. أن سنة دوين وتعريف كذا دوين صوت الماني زنا بمعنى سعيد وطلع مر كذا هراء قرد شبيس بوك صعدا مل بفوري فوري كديدن وي بورديرو كديدن بفوري مر كتنوع نوعيه كلا قف كيو دون يانو عيد وحكدا يو قرد شبيس يحد قدم نكو صعدا وي أو وضع شرع هاي المرية حاجة سيسك شبهها يعني علة تصمية. وحين صوت المال نيجور كستون حلال هين مشروع هين أنا ده نيجور يا الله قوم قاعدين كلن عن شرع جو أقولينوي آية دمر كذا يكتيلها وحو استعمال إيريا ولا تقربوا هؤلاء واننا هفلن وحك حيل دير وحا سمين وحا كحيل دير هاو دواني اكتيسة همارين معنى هو الدقنين هذا حيل دير هاتي لقوبي يري اكتيسة همارين دي او كفقو دي هرات كسي فهمتين على فلي وحا سمين نادو عدق وحيا بها او دوان شهر لدي دي كمي دا وحا كمي دا اقما دي حرام تاهاي رقنا الهي وودي دي دمر كانوا وديني قل وقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم وقل للمؤمنات يغضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. فقينا فرينتا قارسي نبي محمد ودمر كينا فرينتا قارسي قلوا لبا إن له هذا حرانت هكا هي رقل ما قلوا دمر كي حرانت ماذا حرانت هايدن أو دقاقة سدوك الله ما قلوا دمر كينين رجي قال وأجمدوا كما حاران سنقول رج سلا آيات وآيات المام يسوع لا بد ولا دليل وهؤلاء دواني لا يسوع جلس وعلى دليل وحي لورن شري هذا الكا وحفاي ده هي أنا كترين باهي كينين نني يقبل يا هساويا هساوا الله يرضى إنك وحش كعادي هاي با إن كي إن أنت بها هساويا هساوا تعدى الله قريا يعني ده حوي والله سكوا فيستا أفكا شغل يسسينا يا ترى مدة دير بهذا الله وضيع ولا إسلب حياة ولا إسلب سوق عليها ولا هساوية كو أرنك سوح النقد مرك قبل لقى بين الجور بل لقى وده هلا ينمد وحلا قوة هلا يبقى جور بها حلا ورنت لين جا مرك أي قلادان إنما ذو كم بالخير هرك وأرك ما ماشى كعيار يوك قلاد يبي وياها بلاها لا صار هاو تي بي أنا صعب كهاو تبين إلى رب كل جي سو أمريكا رماية ويا وأرنت بلا ويا ولا تقربوا الزنا وتدعى يد الى هذا الكايس وكو رميا با وحوري فلا تقضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلنا قولا معروفا. هذا الكهدرعينين تمرض هذا اللي يرون نقنيقه ددك سو سليسته وك قلبك كحنوسن يا تقوى ان لهن سو راعه ينقن هذا الكين هذا المذكر هو جواب ونهنود الله صوت معي كريم وحكم إذا حيا على ديدة تابشادي نكون جبلة جنبي أو تابتو
iyadina ay nin taabato bimaa fiiha almusaafaxa, iyadoo gacan qaadkiina uu ku jiro. Caaisha waxay leedahay gacanta nebigu, gacan dumar ajnabi marnaba may gacan qaadin, nebigu marna ma gacan qaadin gabadh ajnabiya. Si gaar ay xadiidka saxiixa caaisha ugu sheegaysa, xataa heshiisyadii muhiimka ahaa kii islaamka uu kula gelayay dumarka muminaadka ah, heshiiskun buu ka qaaday intuu si toosa ula hadla rasuulka sallallahu calayhi wasalam. waxyaabaha waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin: walaa taqrabu zinaa, wada kastoo xaraamta ku gaadhsiinaysa waa foolxumo, wada la maran isaga wax. Waxa la ogsoon yahay inuu qofka bani aadamkii baahi leeyahay. Sirta baahida ilaahay ugu abuuray waxa weeye inuu bani aadamku tarmo. Ilaa haddii aan laguba abuurin baahidan jinsiga ee labkuna dhadig uu baahan yahay, dhadiguna lab. Ninna gabadh ma doonteen, gabadhina nin ma doonateen, cidina isma xiisayseen, dabeedana waa la siirgooy lahaa. Marka dadkan isdoonanaya isu hamoonaya, sirtu waxa weeye si bani aadamku u tarmo, laakiin siduu u tarmaya dariiqadee. Saddex arrimood mid unbay noqon lahayd: laba islaamku wuu diiday, midna wuu ogolaaday. Mid waxa weeye in la yidhaahdo qofku hamadaa lagu abuuray ha guto, oo si alla siduu doon dhan walba ha u rido, wixii ka soo horbaxaba ha ku guto. Waaye taasi waxa weeye dariiqada xayawaanku u guto, oo kalaamada bani aadamka uma qalanto. Waxaana qaatay madhabaha loo yaqaano almadaahib alibaaxiya ee uri annagu diin iyo ilaahay baanu ka xoroobnayo, baahida iyadaanu dharginayna. Waa ummadaha gaaladu siday u badan yihiin weeye, in baahiyaha un la dhargiyo waa lagu halaagsamay, taasoo la eed oo afka lagu goostay. Midda labaadna waxa weeye qofkan baahidu way ku jirtaa oo dee uu baahan yahay, laakiin ha iska aamuso, ha iska saahido, halkiisa ha iska fadhiisto, ha iska khushuuco. Oo ninkuna gabadh xaggeeday u kicin, gabadhuna nin xaggiiya u kicin. Taana waxa qaatay ruhbaaniya, almadaahib aruhbaaniya, madhabahan had iyo jeer kaniisadda iyo baabkeeda rijaal alkaniisa mase ku daayaane afkun bay ka yidhaahdeene waxa iska dhacda inay xaaraanta u dhukusaan. Oo mararka qaarkood dee boobkii laguba qabto isagoo xumaan samaynaya, kaniisadiisa laga eriyo, idaacada waynu ka dhegaysanaa, ilaa baahidii ma hayn karaye. Arrinta saddexaad waxa baahidiisa qofku ha guto, dariiqo sharciyana ha u guto, oo guri la dhisayo, oo ubad la baadi doonayo, oo lamaane saxa uu qofkii baadi doonayo. Waa taa la yidhaahda way isguursadeen hebel iyo heblaayo, kana wuu soo guuray, kana wuu soo guuray, way isla guureena guri bay dhiseen, dib u dajin bay sameeyeen. Sidaasuu sharcigu doortay. Taasina waxa weeyaan al-adyaanu samaawiya, waa arrin ay isla waafaqsan yihiin. islaamku waxyaabaha uu kaga hortagay waxaa ka mid ah wuxuu xaaraantinimeeyay, intaa hore aynu soo sheegnay, wuxuu xaaraantinimeeyay cawrada in la eega xataa waxa cawrada la yidhaah, ragguna ninkuna ninka kale cawradiisa yuu eegin buu nebigu yihi, gabadhuna gabadha kale cawradeeda yuu eegin. Ee mid walba intii waajibka ahayd ha asturo. Isqaawintii baa la diiday iyaduna, dumarkiina isqaawiyaan, raggiina isqaawiyaan. Waa waxyaabaha khatarta leh ee keeni kara sinada. walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati alulaa, ilaahay baa waxa uu leeyahay waqarna fii buyuutikun walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati alulaa, guryihiina iska joogo cagadhigta oo miyirsada oo dee ha u faydfaydanina oo ay isu qaawinina sida jaahiliyaddu ay samayn jirtay. Had iyo jeer jaahiliyaddu ilaa waa dadka isqaawiya. Sinada islaamku waxa u tixgeliyay inay tahay jariima qaanuuniya, jariimad ciqaab leh. Nahigan markuu ilaahay bixiyey qofka u hoggaansami waaya, dee midna boqol shaabuka lagu dhufto baale, midna dhagax ha lagu dilo, oo ciqaabtaasaa ka dhalatay. Xikmadaha loo xaaraantinimeeyey dawaba laga markhaati furayba marka laga wixii ka sako, waa meelaha uu ka faafo waxaan la yidhaahdo cudurrada khatarta ah ee cid waliba maanta iska ogti. Meelaha ay ka faafaan waa sinada. Ummadiiba ummadday ka sina badantay, bay ka iris badantay, way ka jabti badantay, way ka xaqbad badantay, way ka waraabo, waxaasoo dhan isku dar baliya baaska aynu dhegtuun ka maqalo Allah inaga nabadgeliye. Markay sinadu sii korona waxaas way kordhaan. Meelahaasaad gaalada ka maqlaysa iyagoo lacag badan bay idhahdaan waanu ku bixinaa aydiskii arrimihiisa oo kow, sinada iska wata bay kuleeyihin, laakiin aydiska iska ilaaliya, balse isu qabanayaa waaye. Waxaanay qirayaan haddana boqolkiiba 88 inuu sinada ka yimaado. Markaasaa dabeetana waxa la odhanayaa labada isku lamaani markay waxaa wadayaa kondhob ha gashadee,
kondhom agga shadee bay ku leeyihin konteynar kondholana soo wadaa. Intaa waxaa laga cararayaa ilaan baahidii baa hogaaminaysee sinada in baabkeeda. Marka haddii ay siminaar la isugu yimaado ama muslimiin iyo gaal baabkaa ka wada hadlayaan, midaba dhan buu u hadlaya, dad laba faraar leh baa meeshii siminaarkii isugu imanaya. Qofkii muslimkaa sinadu waa xaraam kadaa wakadaa saas ka baa laga qaadaa, wax kale laga qaadaa, haddii aan wax laga qaaday inay iskeeda xaraam u tahay, kana taa kuma qanacsana. Cudurkan unbaa khatare la iska ilaaliya buu leeyahay. Ka aqalka labada aqal ku wada jira ee xalaasha isku qaba iyo labadan kale kala sinaysanaya waa lamaana uun. Waa sababta cuduradu ay ku faafaan weyn. Sinadu had iyo jeer waa sababaha keena dilka, waana ta ilaahay u dhexdhigay. Aayadda ka horeysana dil bay ka waramaysa, walaa taqtuluu awlaadakum. Aayadda ka dambaysana dil bay ka waramaysa, la diiday. Walaa taqtuluu nafsa allatii xarama allaahu ilaa bilxaq. Sababta zinada loo dhexdhiga waxa weeye waa jariima tusabibu alqatl alxaraam. Dilka had iyo jeer xaraamta ah iyadaa sababta zinadu. Qabaa'il dhan oo carabta iyo ummadaha dee caalamulislaami waha u badnaadeene ayaa waxay isticmaalaan wax loo yaqaano qatlu sharaf, dilka sharafta. macnaheedu waxa weeye haddii inan iyaga ka mid a ay uur yeelato xaaraana, amaba nin lagu arko wata wuunay soo qabtaano aabaheed baa ugu horgowracaya, dadna waxay leeyihiin qad sawaa qatla sharaf bay dhahe. Qatlu sharaf buu sameeyey. Jariimada maxaa sababay? Xaaraantii gabadheena ku dhacday. Waxaa macruufa ninku inuu mararka qaarkood xaaskiisii waxaan ku tuhmuu dilada. Mararka qaarkood waxaa dhacda gabadh intay uur yeelato inay ceebta xejin weydo, dabeetana ay isdishaba. Waxaa dhacda kii caloosheeda ku jira inay dishaba, oo aynu arkayno sannada marka taqriirka ama warbixin sannadeedka booliisku ay samaynayaan waxay odhanayaa intaasoo dambi baa dhacay, 30 caruura baa la tuuro bannaanka laga helay. Qaarkoodna nolo lagu qaaday, qaarkoodna aygu cunay, qaarkood tiinka laga dhexhelay. Waa jariimadii hore mid ka sii weyn oo qofkii uu ku dhacay. Waa azina yufsid nidaam albayt. Guri arintaasi looga shakiyey, hadday gabadhu ninkeeda sinaa kaga shakida waa iska tegi, waa iska dudi. Magaalada ay gelay xaggii xaafadooda u kici. Hadduu isagu taa kaga shakiyana ama uu furi ama bala kala dhici. Waa sababaha guriga burburiya sinadu, sida macruufka ah. Sinadu had iyo jeer waa sababta keenta nasabkii inuu lumo. Nasabkii inuu lumo, ilaa nasabku waa muhiim. Waxbaa lagu dhaxlaa, xuquuq baa lagu yeeshaa. Marka qofkii loo nisbeeyo cid aanu dhalin waa sababaha keena xoolo aanay lahayn inay cidi qaadato. Nasabkiina uu khalkhalu lumo. Waxa aynu odhan karnaa zinadu waxa weeye taqriir bizawj, ninkii baa lagu kadinaya. Oo gabadhii markay walaadu sinaa u qariso ee ay raaciso, isagii bay ku kadisay. Waa khiyaamo weyn, khiyaama cudma. Walaadaan awlaadiisii ahayn bay ku dhex tartay. Sinada waxaynu ku soo gabagabaynaynaa annaha calaaqa wa camaliya xayawaaniya, inay tahay xidhiid iyo ficil xayawaannimo. Hadday qaarkood u haystaan reer magaalnimo iyo ilbaxnimo, iyo inay tahay dee ummadaha qaarkood wax laga dayanayo xariifnimo ah, arrinkeedii halkaasuu maray. Intaasay naga filan. Innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila, hamad gudashadeed iyo qof la kulankii wado loo maro taasaa u xun buu lahay. Saa'a waa ficil tusinaya adhan walqabx, ceeb weyn. Halkaasaa idinku filan. Baasha sinada la ilaa cuquubooyinkeeda cidda ku kacda waxaa ka mid ah ehelkiisa ilaahay ku ibtilaaya. Hadduu qofku ka dhammaan waayo, sidii caaqnimadii xalayta aynu soo sheegayna, waalidka caaq lagu noqonayo. Qofku hadduu meelaha dadkooda ku warwareego, dumaradooda uu ka dhammaan waayo, oo uu wadwado wax qurunkaa wadwado, isagana kuwiisaa xumaantaas uu kayd uga dhigayaa. Cifuu tacifu nisaa'ukum fi lmaxrami watajanabuu maa laa yaliiqu bimuslimi ina zinaa daynun fain aqrabtahu kaana alwafaau min ahli baytika faclami man yazni yuzna walow bijidaarihi. Ninkaa shaacirka wuxuu leeyay war dhowrsoonaada. Dhowrsoonaada dumarkiinnu ha dhowrsoonaadeene. Sinadu waa amaah ehelkiisa u qaadaya qofku. Ehelkaagun baa laga oofin doonaa haddaad dadka kuwooda adigu ka sinaysato. Qofka sinaysta waa laga sinaystaa walow bijidaarihi, kol gidaarkiisa lala yimaadana. War meesha maxaa igu ibtileeyey? Waxaan iswataa, maxay iga soo doonaanay gidaarada ila u fadhiistaan? Deshow adaa gidaar kala fadhiistay. Ka sinaysta gidaarkiisana kol lala soo fadhiistana sankaa laga soo gelin buu leeyahay shaacirkaas.
wax la arkay wey, hebel baa tunta, hablihiisu baa tuntaa ku xiga. Marka ayaan daro weyno, waa ka nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu nin u yimi u leeyay sinada ii xalaale, aniga hamadayda badan oo waxba igu kacsane sinada ii xalaale. Nabigu calayhi salaam markii asxaabtu wada dhaga taagan, waa ninka qabta, aninku bal wuxuu nabigii weydiiyey aninka ha la qabto, wuxuu bal ukaadiy waan daweynayaa kane, wuu soo qabto, waa kii soo fariisiyey oo inantaada ma la jecesha, walaashaa ma la jecesha, iddadaa ma la jecesha, habaryartaa ma la jecesha in laga sinaysto, mid walba maya maya buu leeyahy, haddaba dadkuna kuwooda lama jecle eh, dee sidaa ogow, ilaan in midunbay ama inan u tahay ama walaal u tahay ama edda u tahay ama habaryar u tahay, marka dee kuwaasina sida lama jecle, qof samada ka soo dhacay dhul ka soo fuuro bilaana sabiima jire, sidaa ogow. Dabeetana farwaawooyin buu nabigu wuxuu ku qoray calayhi salaatu wasalaam, qalbigiisii buu qabtay, wuu qanciyey. Kolkaasuu ninkii farxaya wuxuu ihi waa ka toobad keenay, nabiguna waa kii laabta ka dhirbaaxay ee ilaahaw cawradii saasto, ilaahaw hanuun uu duceeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, sidiibaa ilaahay kaga daweeyey. Cumuuman arrintaa waxaynu u baraarujinaynaa wakhtiyadan dambe marka iimaanku yaraado, iimaanku kolku yaraado, ila iimaanka waxaan dadka ka joojiye ee guurkii uu yaraado, siyaabu islaam kaga hortagaya sinada waxaa ka mid in guurka la dhiiriyo oo dadku yaraan ku guursadaan rag iyo dumarba, oo aanay jirin dumar fara badan oo bilaa guur oo iska cadaran, hadduu mid waliba yidhahdo anu xabadun baa dul fadhiyaya bal ka waran way dadka qaarkood baaba xanaaqib eh. Nisbada mar walba ragga iyo dumarka waxa badan, dumarka ayaa badan, imika waxaa la tilmaamaa boqolkii lixdan meelaha inay innaga ku beegan yihiin. Marka afartankii soo haray hadday labaatan dumar leeyihin, labaatankii kalaa soo harayna dee xarkageel ma wada xidhaan baa la yidhi, hadday wada xidhaanna ma wada xajiyaan. Labaatankii waa laga yaabaa nisbo badan inay balwaduba dumar u tahayba, qaarkood inay duruufada haysto inay guursan karayn, labaatankaasina hadday toodii dul fadhiyaan sitiinka ayaa u baxaya tolow, marka halkaa dibu noqosha u baahantay in dib loo eego. Wax cumuuman guurkoo aad loo dhiiriyo iyo guurkoo aad u bata waxa waa ka hortaga koowaad ee sinada ayuu ka mid yahay. ilaahay baa wuxuu uhi walaa taqtulu nafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaq, ha dilina naf ilaahay dilkeeda oo xaaraantinimee xaq lagu dila mooyaane. Xaq waxaa lagu dili karaa, horta naftan dilkeeda ilaahay oo xaaraantinimeeyey muslimkiina waa noqonaysaa, gaalkiina way noqonaysaa, oo sida ilaahay uu xaaraantinimeeyey dilkeeda waxa weeyaan bidiin bicismati diin aw bicismati alcahd, ama waa diinta lagu ilaaliyey ama cahdi iyo ballan qofkan lala leeyahay oo nabadgelyo la siiyey ayaa lagu nabadgeliyey, labada way noqonaysa. Kol haddii shareecadu xaaraantinimaysay lama ogola. Xaq waxaa lagu dili karaa buu nabigu tilmaamayaa saddex arrimood. Masalan hadduu qofkani qof dilo waa la dili, waa tan aayaddu sheegaysa. Haddii qofkani uu sinaysto oo xaasara u lahaa waa la dili. Hadduu diinta islaamka ka baxo waxba inoolamuu harine toobad keeni waayo isna waa la dili. Way jiraan dilal kaloo la xidhiidha dhinaca tacsiiraadka iyo waxyaaba sida basaaskii la dilayay iyo kuwayahaas, laakiin saddexaasuu si gaara nabigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay. Waxa uu xusayaa rasuulku xadiidkii sunanka adduunyadan inay meesha ka baxdo waxay ka sahlan tahay in qof muslima la dilo, qofkani sida uu qiimaha uu ku leeyay ilaahay agtiisa. Waxaa dhacaysa haddaba in qof la dilo, dulmi lagu dilo, arrintan ballanqaadkana ilaahay uu sameeyey, xukunkan uu ka jiray, waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi suldaana, qofka gardarro loo dilo ogaada waxaanu u yeelnay weligiisii iyo kii tolka u ahaa ee xigtada u ahaa ee dhiiggiisa dhexlayay waxaanu siinay suldaan, awood, awooddaa nabi maxamed uu fasiray. Qofkii wax laga dilay waxaa la leeyahay adaa u xigayso maaha kii dhintay, haa saddex mid baad xaqu leedahay, in lagu qisaaso, inaad mag qaadato, inaad labadaba ka dayso, saddexdaa ikhtiyaar ayaa la leeyahay, miduu soo galo ta isagaaba loo dhiibay ba arrintii. Odayaalna koofiyad u gashan maayaan, xukuumadina isku gudbi mayso, cid kala warwareejin kartaana ma jirtaba, tolka talinayaana ma jira, waxaa la leeyahay soo ururiyo wixii qaangaadhe ma yir qaba, dadkii dhexlayaasha hadhiiggii waa dhaxale, bal ha la weydiiyo rag iyo dumarba. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Odayaashuna markay go'aanka qaadanayaan qabiilka waa inay ku saleeyaan rabitaanka dhexlayaasha, waa inay ku saleeyaan, waa kan Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala.
haddii reer hebel intoodii odayaashaha caaqilkiiyo suldaamadii intay go-aan qaataan ani caayiladii waxba weydiininba oo idhahdaan maga waanu idinka qaadan ama waanu idinka cafinay ama sidaasaanu yeelay, waa jariimad dembi weyn. Mar haddii caynkaato awood la siiyey qofkii qof laga dilay, falaa yusrif fi lqatl, dilkayuu ku xadgudbin buu lahay. Dilka ku xadgudubkiisa waxaa noqonaya masalan intuu mag qaatay oo qisaastii cafiyey ayuu haddana isku laba rogay, uu ku laba kacleeyey, kulkaasuu dilay, waa israaf fi lqatl, isagana waa la dilaya, la dayn maayo. Markii hore muxuu qisaasan waayey? Israaf fi lqatl waxaa ka mid ah in kii wax ka dilay xaggiisiiba aanu kicine udhaada kaasi waa mid iska liitoe, kaasi kaayagii umuu qalmayn, mid kaloo shilis baanu raadsanayna. Reer hebel ninkaasaa laga dilaa, kaasaanu aan raadsanaya inuu dhaa wixii aanada la odhan jiray. Taasina waa israaf filqatli, waa xaraam, isagana waa la dili. Israaf filqatli waxaa noqonaysa inuu dhaa sidii carabtu ay odhan jireen, kaayagu kiina uma dhigmo oo loo qisaasi maayo, dadkii uu kala sarreeyaa oo kala mustawa uu kala laandheeraysan yahayoo kani mid ducufa buu ahaayo, cid laangaaba ka soo jeeda, kaayaguna mid laandheera ah, ha loo dili maayo. Way dhacaysay, yuhuuddana way ka dhici jirtay, carabtana way ka dhacaysay. Waxaa israafka ka mid inuu dhaa meel labaan u baahanay, labun bay naga soo celinaya, midkaa quray naguma filla. Waxaa ka mid ah inuu idhaahdo kani dee gabadh ba idinka ahayd, annagana nin buu ahaa, kan wax dilay looma dilayo, waa loo dilayaa. Xiniyaha buurbuurana uu doonayaa iska lahaado. Mar hadduu isku doontay qof muslimadu kow kaga siisna waa kow wey. Kullu daalika waxay noqonayaan, way soo galayaan, falaa yusrif fi lqatl, waa wax amnigeena lumiyey ee iimaankii daciifiyey ee qabyaaladda dadka iskugu diray ee ummadda saa u kala googooyey ee adduun iyo aakhiraba seejiya, waa taa ilaahay uri falaa yusrif fi lqatl, waa dilkayaan lagu xadgudbin. Alisraaf fi lqatl waxaa noqonaya mujrimkoo la warwareejiyo, qofkii mujrimka ahaayoo la difaaco oo la sawasaweeyo la ilaaliyo la dhoofiyo la kharashgareeyo, waxaad garanayso waa israaf fi lqatl. Marka intaasoo arrimoodba waa xaraam, maxaa kalifaya? ilaahay wuxuu ihi sultaan iyo awoodna waan siiyey. Waxaa kaloo la yidhi innahu kaana mansuuran, waa loo hiiliyey. Innahu isagu kaana wuxuu ahday mansuuran, mid loo hiiliyey. ilaahay baa u hiiliyo, sharcigaa u hiiliyo, madaxdaa u hiilinaysa, maxaa kalifaya inuu israaf fi lqatl sameeyo? Marka sidaasaa diintaa macaan dadku marka ay raacaan nabadgelyana way helayaan, cadaaladna way helayaan, waana miirsanayaan. Bal intee laga cabanaya? Magaalada tagtay waxaa la leeyahy jeelkiibaa waxaa ka buuxa intaasoo dad oo wax dilayo, qisaas wax ku fuliyana ayaa lagu leeyahay. Dee markuu qofkii ogaaday inaan wax qisaas la ilaahdaaba jirin oo waxba la fulinay, wallaahi hebelba mudun buu xidhnaa markii muddo la warwareejiyo kadib, wuunoo laga heshiiyo, wuu iska soo baxa, adna waad iska soo bixi, dabeetana wuu ku tirinaya. Xaggaa la saldhigaya kan warwareejinaya laftiisa isagana la qabadsiinaya marka dambe, saasay ku indhaiya dhagaba beelaysa. Marka waa amni, ma jiro meel aan qisaas lagu ogeyn. Walakum fi lqisaasi xayaa ya ulil albaab ayaa ilaahay u leeyay subxaana. Waxaan qatliga la idhaahdaa marka u horeysaba wuxuu ka soo horjeedaa dilkan xaqdarradaaba laga hadlayaa ee karaamada insaanka. Ilaahay baa wuxuu ihi walaqad karamnaa bani aadam, waan maamuusay bani aadamka. karaamadiisay ka mid ahayd inuu malaa'igta u sujuudsiiyo, inuu malaa'igta u sujuuda. Insaanku xuquuq badan buu leeyahay. Xaqa koobaad waa xaqulxayaa, xaqa nolosha, xaqulmilkiya wa xaqutasaruf wa xaqutanaqul wa xaqu ibdaai ra'yi, xuquuq badan buu leeyahay. Laakiin xaqa koobaad waa xaqulxayaa, qofku waa inuu helaa nolol oo aan lagu xadgudbin noloshiisa. Haddii taa uu warwarana wax yaallaaba meesha ma jiraba. Sidaa daraaddeedba aayaddan ilaahay xaqa in meel lagaga dhaco ayuu diiday. islaamku cuquubadta u adag ayaa ugu hanjabay qofka dilgardaraa geysta. Ka akhri suuratu nisaa, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacana waacadda lahu cadaaban cadiiman. Shan cuquubo ayaa ilaahay u yaboahay. Waxaa lagu tilmaami karaa anna alqatla hadmun libinaai araadahu allah, dhisme ilaahay uu doonay inuu dhiso ayuu qofkii dubbe la barbar taagan yuu duminayaa, oo uu duminayaa ilaahay buu la dagaalamayaa. Iska daa dilka wax kaloo waxaa la diiday qofku inuu naftiisa dilo. Naftiisa isagu ma leh, waa amaano ilaahay u dhiibay, amaano loo dhiibay wey. Marka aanu idhahdaan nagaaba irbad isku mudayna baanu karahaysanay, tanoo diiqad baabaanu galayba, yaa nala leh, annaga inagu jirtaaye, xaraam weeye. ilaahay waxa uu leeyahy walaa taqtuluu anfusakum in allaha kaana bikum raxiima, ha isdilina, ilaahay wuu idiin naxariisanaya. Dariiqo kasta oo sababaysa in aad isdisho, ama ha ahaado waqti dhow, isdil dhow ama isdil dheere,
waxa aad sababaya dilkaaga waa xaraam wey, waa xaraam. Ama cidi ha kugu samaysa ama adigu isku samaysa. Haddaad imika sun cabto, de waa isi dhaqsaa. Hadduu qofkii irbeed isku muda, hadduu rasaa isku fura, hadduu iskuba, waxaa lagu tilmaamayaa dil xaraama muuqda dhaqsa ah. Laakiin hadduu daldalo balowad 10 sano kadib soo rideysa bal ka war. Oo dhakhaatiirtu sheegayaan ilaa sanbabadha shaandhoobaya, way ku madoobaanayaan. Balowada noocaas markaad intaa wada hebelow, way kaaga tufi doontaa kowbad odhan, muddad un baa yaro dheeraanaysa. Markaana waa istil waqtigiisu dheer yahay. Sidaa daraaddeed ayuun dilkii wuxuu noqday waxaas cuqubaa ka sako maalinta qiyaamaha marka la is soo taago. Ilaahay khalqigiisa uu soo faylay intuu siriga ugu dhufto. Awwalu maa yuxaas, waxa ugu horeeya ee faylkiisa la furayo ee dadka la xisaabinaya waa dilka. Dilkaa gardarada ah. Wixii wax laayay halkan la soo tubaya, kuwii ay laayeen halkan la soo tubaya. Hadii maxkamaddii ifka lagu kala xaqaadi waayay halkan, halkaasaa la soo joojinaya. Dabeetana qofkii kalarku ku dhagaya wuxuu leeyahay Ilaahay kani wuu dilay bal wuxuu igu dilay weydii. Iyadoo dhiiggiina uu hawdahayo, xagga uu kacaya, tal uu dhex galaana ma jiro, meel uu ku gabaday isdifaactoona ma jiro. Dabeetana dee naartu ku reebaya. Lidaalik baa la tilmaamaa marka qofka la dilo, xuquuq dhowra baa imanaya. Ida waxa weeye xaqa xigtada. Oo waa tan aynu soo sheegnay sulaankan iyo awooddan Ilaahay uu ka warramay inay mag qaataan ama wax qisaastaan ama cafiyaan. Xaqna Ilaahay baa leh oo qof kasta oo wax dila ama sax wax u dila ama khata ha u dila kafaara ku waajibaysa 2 bilood inuu sooma ah maba naqaana inagu. Macnaheedu waxa weeye in la cid Ilaahay uu ku hanuuniyo mooy dadku maktum baaba la yara raftaan oo magtiisa aynu isaga bixinaa. Taasu ma la isweydiiyaa mooye hebelo waxba dishee 2 bilood soon. Lagulamaba taliyo dadku inta badan ma wax xusuustaan ba kaasina waa xaqi Ilaahay waa waajib oo aad suuratu nisaa ka warramaysa. Xaqii kan dhintay isagu waa taagan yahay, far baa u taagan. Wuu sii horeeyaa un isagu. Ilaahay xaqiisii qofkan waa u fuliyey, waraasadana xaqoodii wuu fuliyey, laakiin xaq kan xaqiisii wuu sii yaalaa. Waaye. Allaah wuxuu yidhi walaa taqrabuha u dhawaanina maalal yatiimi agoonta xoolaheeda ilaa billatihi axsanu xataa yabluqa ashudda. Dariiqo wanaagsan ugu dhawaataan, dariiqada wanaagsan waxa weyn lagu shaqeeyo. Qaacidadaas u taala haddaad isweydiin lahayd xoolaha agoontood gacanta ku haysa qaacidadaas unu mar. Qaacidadaas waxa weeye maxaa u dana xoolaha agoonta? Agoon kasta maxaa u dana? Intaas baad isweydiinaysa. Xoolaha agoon baad gacanta ku haysaa maxaa u dana? Isagii maalkiisa. Waba intaaba. Waxa u dana inaan sadaqo laga bixinayn, mag laga bixinaynin, siyaaro laga bixinaynin, ciil laga bixinaynin, kaala laga bixinaynin, wax dariiqo kasta inuu xusuusina u xiranta. Waa masaariiftiisa iyo sakada. Waxyaabaha isaga la xiriira weeye wax kale ma jiro. Qofka markaa marti uu ama ka agdhow waa inuu xuq qabtaa. Cidda agoonta la joogta xaafadeeda waa inay caruurta u shaqaysaa, waa inay wax mushahar laga qaadan lahaa, waa inay u qabtaa. Markaasi waxooda wax ka dhadhaminaya. Naskuna waxaa u tilmaamay qofkii qani iska dhowrsoonaada buu ilaahay yidhi. Waman kaana qani, waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf, waman kaana qaniya falyastacfif falyastacfif. Kan faqiirka ahayna si kooban oo dee aan ku xadgudub lahayn waxa uga dhadhamiyo. Kii kale markaa qaniina haba iska dhowrsoonaado isagu waxa ku taro. Ilaa billati hiya axsan xataa yabluqa ashuddah. Ashudkiisu waxa weeye waqtigu taabagal noqonayo ee uu shaqaysan karayo ee wixiisii lagu wareejin karayo. Oo ashudkan wuxuu nasku ugu xidhayaa waqtiga uu qaan gaadho lama odhan, laakiin waa waqtiga uu taabagal noqdo. ilaa hadduu xataa 15-16 jir iyo wixiisii aanu wadawadi karayn hagaajin karaynin oo rushdigii aayadda suuratu nisaa ay sheegtay meesha aanu lagu wareejin maayo. Ilaa dhow uu soo laba rogayaa goorta uu qof muddo kara wax xisaabsan kara wax ku shaqaysan kara noqdaabaa lagu salibaya. Soomaalidu way ka mahmaana waxay dhahaan agoon wixiisana sii inaanad aabbihii dilina ugu dhaaro ilaa uu shakisan yahay. Wuxuu qabaa inaad aabbihiina disho malaasi unaad uga takhalusto ayaa iman karta. Wixiisina aad bar goosato, wixiisa u tiriya u xisaabay dhahay dhaartaana u raaci. Intaasaa walla inaan aabbaha dhimashadiisii iyo dilkiisii la kulahayn. Waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uulan. Ballanta oofiya Ilaahay la gasheen, rususha la gasheen, ummadda la gasheen, ballantii caamka ahayd weeye. Cahdigu waa mas-uul. Cahdiga laftiis ismi faacil, ismi mafcuul weeye. Cahdiga laftiisaa noqonaya mid la weydiiyo, la yidhaahdo yaa ku oofiyey cahdiyow, yaase kaa baxaya ku jabiyey.
marka cahdigii hadlay oranay kaasina wuu oofiyay kaasina wuu iga baxay ama mas'uulan can mid la isweydiin doono weeye ballanta laga baxayo marka ballantii ummada loo qaaday madaxdu ay u qaaday ilaahay waa weydiinaya inay deem ku dhaafayeen un kampaynka iyo inay ka dhabahayd xaqiijiyeen ilaahay iyo ummadaba waa la weydiin doonaa ballanta ballantaad ilaahay la gashay sharciyada laga qaaday waa lagu weydiin ballantii aad ummadda u qaaday waa lagu weydiin ballantii aad caruurtaada ooridaada cid walba cahdigaas waa caan akhlaaqda quruxda badan ee qofka muslimka ahi uu leeyahay waxa weeye cahdiga waxa la yidhaahda inaanu fudaydsanayn cidda aad cahdi kaga baxday macnaheedu waxa weeye inaanu agtaada miisaan ku lahayn sidaas taasay la mid qofkii aad cahdigii kaga baxdaa waxay la mid tahay inaanu agtaada wax miisaano ku lahayn ayaa ilaahay uu faray in lagu miiso oo had iyo jeer arrinta noocan ee nasku uu ka digaya waxa weeye wax ummadii hore lagu halaagay qayb ka mid a sidi maalan qowmu shucayb gaalnimada waxa u wehelinayay wuxuuna lagu ibtilayay uun waxaa la miisaya la miisaamaya la cabirayo ayuunbay wax ka goosan jireen dabeetana sabab waxay u noqotay taas in cawda loo jaro la halaago waay suuratu lancaamna waynu ku soo marnaa aayadda 120 min alwasaaya alcashara tobankii dardaaran ee suuradda ilaahay gebagabadeeda uu ku soo sheegayba halkan in badan oo ka mida uu soo celiyey waa tawkiid iyo muhiimadda arrintani ay leedahay daraaddeed qofka had iyo jeer dadka waxa uu wax ugu cabiraya ugu miisaamaya nuqsaaminaya waa qof damaaca damaaci weeye qof liito weeye isagu wuxuu jecelayay marka hore loo soo miisayo in loo soo dhammaystiro laakiin isagu wuxuu jecelaya in wax kala sii hadho waa damaacinimo taw liidata sawirkaa suuratu lmutafifiin baa ilaahay uu ku bixiyey oo ku tilmaamay alladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun wa idaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun nacasnimadooda iyo ducufnimadooda waa kuwa markay dadka ka soo miisanayaan idhaa noo dhammaystira noo dhooriya oo noo dhammaystira oo noo wafeeya bay dhaha yastawfuun mar alla marka ay sii miisayaanna yukhsiruun waxbay ka goosanayaan saasuu ceeshaya marka arrinta laga hadlayaa kamka iyo kayfkaba way noqonaysa tirada iyo tayada labadaba shaygu cadadka uu leeyahay iyo tayada uu leeyahay labadaba haddii la nuqsaamiyo tadfiifkan baabkiisuun bay soo galaysa mawsuunaadkii makiilaadkii masaaxaadki intaba waa noqonaysa wixii galaandarayay iyo wixii kafada la saarayay iyo wixii mitir lagu cabirayay iyo wixii tallaabo iyo wixii kilomitir waxaa la cabiro oo dhan cabirkiisa la isku ogyahay waanu dhan yihin shayga marka lagaa iibsanayo tayadiisana waa inuu waxa lagaaga iibsanaya yahay haddii ay dawo tahay tayadii lagu ogyah waa inaad haddii uu yahay wixii dufanka ahaa waa in subag iyo saliid la kala sheegaa oo laydha waa subag ama waa saliid laakiin hadduu isku jiro tayadii waa dhimantay hadduu dahab yahay waa in tayadiisa la sheegaa kuwaalatiga shaygani uu leeyahay makii saraa makii dhaxaa makii hoosaa wixii qofkani kaaga iibsanaya waxaan ahayn haddaad uga iibiso baabkan unbu soo galaya xaraamtaa waa arrin in fara badan dadku uu ku simbirdhaxdo waar iyo mitir wax yar bay isdheeriyi waar intaasoo mitir iga iibi intaasoo waar baad u dhiibtay miyaanu dhinnayn shaygii waa dhiman yahay waana tiraa dhifran ama farqi baa u dhexeeya waarkiiyo mitirkeeba la ogeya kanaan kaa iibinaya waa waare la soco haddii farqiha dhowta soo baxo man ghashanaa falaysa minnaa baabkanaa lagu lifaaqayaa qofka wax isu noo maluuqa ama noo muuseeya ee noo qariya naga mid maha buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam waa khaa'in ummadda islaamka ka mid maa waxyaabaha baacmishtariga barakada ka qaada wey waxaase xusid mudan dee qofka ilaahay wuu ka warhayaa qofka ilaahay waa ka warhayaa wixii aan u kasina ka yala siibsiibta ama ka daadaata ama nuqsaana ama siyaadee raaca kaa loo qabsan maayo laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha nafta wixii ay karaysuun baa loo qabanayaa
dalika khayrun wa ahsanu taawila dalika khayrun kasaifka idin wanaagsan oo idin gobanimo badan oo idin baraka badan oo maalkii u baraka badan oo tijaaradii u baraka badan oo magaci u wanaagsan wa ahsanu taawila mustaqbalka aakhirana kasa idin wanaagsan qofkii baraka adduunyo doonaya mid aakhirada wala taqfuha raa'in qofkii muslimka ahaa oo ma shay hadaba galin oo ha isku hawlin laysa laka bihi ilmun ana daqoonu lahayn inna sam'a maqalka والبشر أرجع والفؤاد كرات كأي عقلها كل أولئك كان لما أنتي كان وحن نقضي عنه مسؤولا نريد سجل الله يسكح حسابين دون الله يسويدين دولا نعمين كلها وكسية دي بقول دي بالقول نقرية ولا تمشيها صعن قفي أو في الأرض لولك لولك أن أحد يسها صعن مرحن أذيك أو إسلولية أو إسقاط قاضية أو حانا بهين إسكالية إنك أذوب إلى هير لن تخرق الأرض دولك كلا دلاعين ميس ولن تبلغ الجدال بورهنا قاري ميس طولا حق درك كل ذلك وحال إذين سودي ذي دمانتي كان وحو هذا سيئه عبتي سيئ حمانتيس عند ربك إلهي أكتيس مكروها ملا نعيب هذا وملا نعيب وإلهي أكتيس لغا نعيب إلهي نيدين ديني وحي إلهي نعيب نقفينا للشعلان ماهي وحالكن إلى هاي وديده سبحانه ولا تقفوا أنا قفاق وحوية وطبقلك الراعي وحان العلم ولهين وحان العلم ولهين الراعي حيابا بضم بالا قفة السري حيابا لقفة السري وحكم إذا ملح منها ملين وشيء أنا الحقيقة كهينين ما ليس لك به علم هذا بقل لنا أراني والله وحاسو جدايا وحاسا كدن بأي وحاسا صداعة ما لها حنس كإلالي إن بعض ظن إثم صداية بأي لها وكت المام وحلقوا فسر الله تتبع عورات المسلمين تدك مسلمين تا عورات وظهر رعرعين وهذا بقل لنا فذي حده ذي الدليل هو ذا دبقش هيسكو هولين وحلقوا فسر إيش هذا تصنن حلما لم تره منام أنا أرق dadka qaar kood ba iska baadi doona oo wax manaam la yiraahay ee ku shaqeysigiis iyo ka sheekeysigiis oo halka walinimo iyo wax ka raadiya adigu manaam ma aragtay anigu manaam baan arkay manaam iyo arkay isku hawlawna dadna waxay kaliftaa qofku manaam aanu arag inuu raahdo aniga arko manaam uu alifu hagaajiyo isku hagaajiyo qofka hadiyo jeer manaam aanu arag iraahdo waan arkayna xadiidka nabi wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in la oranayo qiyaama xabad bariisa gunud ama xabad heeda ayaa la leeyahay kaalado tan isku gunud balka waran siduu u guntay xabad bariisa qof waa fashilaad weeye fadeexadayn qofba ilaahay wax calaamu ka muujinayaa marka khalqigu isu yimaado carasaatul qiyaama banaanka qiyaama marka la isugu yimaado calaa ruusi ilashaad khalqigoo jooga qofba sibaa loo fadeexadaynaya qofba macsiyadii uu caanka ku ahaa ayaa lagu shaabadaynayaa lagu fadeexadaynaya marka kan inta kuwa noocan oo kale ah ee ishooda aragsiiye malaamaalay arag halkaasaa la joojinaya dabeetana taasaa shaqo looga dhigaya dana afka dhulka la helayana waa fadaxad baa ku dhacaysa waxa lagu macneeyaa la tashhad shahadata zuur mar khaati beenaaluhu ila waxaanu garanayno inuu cilmi u lahayn buu dabagal isku hawlay mar khaati beenaha furin jawaab diiniyaha aanad aqoon u lahayn ha bixin wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun iska hubsa wixii aad sheegaysaa ha cadaado waxa lagu fasiray wixii tajassuska la oran jiray iyo basaasida iyo istabagalka rasuulku sallallahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay qofka taa isku hawla in labada dhagood oo xadiidkii bukhaari ku jiray dadka uun dabagala ee waxaanu xaqiiqadiisa in ku dabagala ama basaasa in labada dhagood laga shubayo rasaas la dhalaaliyey maalinta qiyaama dhanka kale dee uga dusaysa من استمع حديث قوم وهم له كارهون صب في أذنيه آنك يوم القيامة بخاري بأوري حديث قفك لقيستا عد كراهي سنة سشي كدو ده لبدا لقود ايار نحاس تعد على عشان لقاش شوية انت اصوات تفسير مركا اي قادتين مجت... اسلام كوحة ودونا يو انو اركينا يريد مجتمعا على صفاء وتبادل الثقة مجتمع نظيفة يصلاب فرن عافمات قضاء اسكو كالسون بالا دونية بدي سويدة تهم يو كلا شكسان او فراها اسكو في قيو وچي كلا تطبا يمايا وحنو عنا نصوص تو اي دي دي سورة موا وامراض عذر هذا خطرت مجتمعات كبابي يوي
waxa Ilaahay ku sababeeyay agabka aad isticmaalayso ee waxaan lagu diiday aad u isticmaalaysaa yaa bixiyay waa nicmooyinkii Ilaahay waa maqalkii waa aragii waa fuaadkii iyo garaadkii intanoo arrimood aad isticmaasho Ilaahay uguma talagalin arrimahan xun inaad u isticmaasho waa inaad ilaashataa intuba ay ku ilaashayno xalaasha iyo wixii Ilaahay ogol yahay aad ku isticmaasho aadaabtii iyo akhlaaqdii wanaagsanayd Ilaahay ummadda uu farayay waa tawaaduca isdhuldhigga addoonkoo garta wuxuu yahay raxim allaahu mra-an carafa qadra nafs allah u naxariisto qof iskartay wuxuu yahay wuxuu yahay halkuu ka yimid candhuuf yar buu ka yimid hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuran ilaahay waxa uu leeyahay qofkii bani aadamkaa waxa uu soo maray wakhti aanu ahayn wax la sheegaba candhuuf yaroo odayga ka dhacday buu ahaa wax la sheegaba muu ahayn waa la iska biyinayay muxuu yahay intan uu socdo dee uurtiisa waxa ka buuxa wax marka uu ka soo baxayo aad uu karahaysanayo sanka ka haysto markuu dhinto wuxuu ku dambaynayaa bakhti dirxigu uu galo uraya ayuu ku dambaynayaa xagee kibir u soo maraya siduu ilaahay ugu kibraa subxaana wa tacaala ama uu isugu dherariyaa insaanki raxima allaahu mra-an carafa qadra nafsi dacfigiisa waxaa insaanka baraarujin kara sidaa uu xoogga u leeya u degdeg leeya ayaa in yaroo xumada ee qabanaysa waddadu ka baydhaya kiiba ma ahaba qad taqayara nuxuul iyo isfiraar baa ku dhaco waaba isbedelayba qofkiiba walaa tamshi fi lardi marax duqniinada u weyni waa kibirka qofka kibra qofba qofku ka kibir badan yuu ka doqonsan yahay ilaahay iyo ummaduba waxay kugu jeclaadaan tawaaduca ilaahay iyo ummaduba waxay kugu nacaan isqaadqaadka iyo kibirka hadduu qofkaasi maalan aqoontiisa iyo awooddiisa xaqiro markuu ummadda hor joogo oo idhahdo wallaahi caynkaa iyo caynkaa saa wanaagsan anigu kaa maba ihiye anigu kiisaa kaa samayn la anigu itaalkaa maba lihi anigu dadkaa kuma jiro oo had iyo jeer uu hoos isu dhigo dadku way qiimeeyaan ilaahay baa ka sii qiimayn weyn subxaanahu watacaala marka laakiin qofku isfaaniyo yidhaa kaa anaa qabtay oo xaggaa anaa u riday oo halkaa anaa kala didiyay oo halkaa anaa saa idhi caddeeyo madoobeeyey waxoo dhan nin isfaaniyey waa ri isjaqday yacnii waxba ma aha weeye kaas waaye walaa tamshi fi lardi marax maraxu waxa weeyaan socod isqaadqaada oo qofku iska baadi doonayo oo kii ilaahay u abuuray aan ahayn kii ilaahay u abuuray ma aha laakiin mid kasta oo socodkiisii ka taga weye gaaladii had iyo jeer dadka iimaankoodu daciifka iyo arrimaha noocan ee caado weyn waxaa dhacda waxay arkeen yararkeenna halkan sii joogay waddanka kuwa yarare markay yurubta iyo meelaha ka yimaadaan intay sidaa gacmaha xaglaha u yaro xoodaan ayay saa isu yaro marooriyaan oo isyaro qaadqaadaan markaa waxay dhahan kaa yar soo arki maysid waa naafadii yurub bay dhaha naafadii yurub ka timi weeye naafada uma jeedaan adin buu ka jabay iyo gacan buu ka jabay ee waxa weeye isagoo caadi uu sidii naafo u soconaya ismaroorinaya wey ismaroorinaya marka way ka sii yaabeen iyaga laftigoodii baa ka sii yaabay marax waa kaa wey walaa tamshi fi lardi maraxan nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay waa xadiid saxiix ahe wakhti oo wakhtiyada ka mid a waxaa jiray nin ummadihii hore ka mid ahaa waxa uu xidhay badlad markaa loo arkayo tii u qaalisanayd inay tahay yatabakhtaru fiihima burdayn isagoo sidaa u laafiyoonaya isu kala guraya id khusifa bihi lard fa huwa yatajaljal fiiha ilaa yowmi alqiyaama isagoo saa isu qaadqaadayo dabeeto waxaanu ahayn isu haystaa dhulka lala jaray dhulkii unbuu ilaahay amar siiyey wuxuu ihi dhulow kaa hoos u deji hoos haw libdho wuu ku dulmarayay hoos u socotii dabeetana wuu sii libdhayaa ilaa qiyaamaha dhulka dhexdiisiiba weli sii libdhayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam intee in leeg uu kusii libdhaya ilaahay baa yaqaanaa waa culimada qaarkood waxay dhahaan waaba laga yaabaaba inuu kii qur-aanku ka warramay qaaruun la odhan jiray ee ilahay uhi fakhasafnaa bihi wa bidaarihi lard qaaruun waabu noqon karaa isaga iyo xaafadiisii iyo qasrigii uu ku faanayaba dhulkun baaba lala jaray baa ilaahay uhi ilaa waxa alla wixii lahaa maa sidiisana laga dhigo o dhami ay madaxa qabsadeen suuratu lqasas baad ka akhriya man tawaaduca lilaahi rafacahu allaahu fa huwa fii nafsihi xaqiir wa cinda annaasi kabiir athar sanadkiisu yaanu qawiba ahana ayaa ku soo arooray qofka ilaahay daraaddii isu dhuldhiga ee isu yareeya ilaahay daraaddii maaha daciifnimo iyo miskiinnimo iyo cadowgoo uu isu xaqirayo isu miskiininaya maaha ilaahay daraaddii ayuu u tawaaducaya kaa
isagu waa isla yaryahay, laakiin ummadda agteeda waa nin ku weyn buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ilaahay dadka isaga ayaa yaqaana siduu u qancinayo, bal siduu qofkan ula hadlaya kibraaniga ah, siduu ilaahay ula hadlaya, innaka la takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula, innaka yaa lala hadlaya, waa kii kibirka badnaa baa lala hadlaya, ayuu ilaahay la hadlaya. Wuxuu ihi adugu dhulka hadda dhulka kala dalacin maysa, hadda buurahana dherer gaari maysa, maxay taasi la mid tahay, intaa tahay dhaafi maysa. Dadku markay arkaan qof kibray oo bararay oo hanjabaya ayaa waxay dhahaan, weligaaba boodboodo shaarkaaga dhaafi maysa, ay dhahda weligaaba waxaad doonaysa iska dhigo shaarkaaga, macnaha intaad tahay ka weynaan mays oo barari mays, ay dhahda dadku. Marka ilaahay subxaana wa tacaala qofkii sidan ula hadla wuxuu yidhi, hadda miisaankaaga kordhi maayo oo dhulkii ilaahay kala dilaacin mays, awooddaadu waa awooddii daciifka ahayd insaanka, wa khuliqa alinsaanu daciifan, haddana kala bixi maysi sida balaastika oo kor u dheeraan maysa oo buurta leegaan maysa, muxuu kordhiyay isqaadqaadka, intii unbaad weli tahay yarayde, insaanka yaraa daciifka unbaa tahay. Saasuu ilahay ula hadlay subxaana wa tacaala. Kullu dhalika kana sayyi'uhu 'inda rabbika makruhan, waxa waxaa dembigiisu ilaahay agtiisa waa mid laga nacay. Dhalika intaa arrimooda la idiin soo sheegay, mimaa shay buu ka mid yahay, awxaa ilayka rabbuka, ilaahaa buu ku waxyooday nabi maxamed, oo min alxikma, xikmad ah, walaa tajcal maca allah, ilaahay ha u yeelin ilaahan aakhara ilaah kaloo la caabudo, fatulqaa dabeed waxaa lagugu tuuri doonaa, fii naari jahannama, naarta jahannama bartanka lagugu gelin doonaa, maluuman adiga oo lagu ceebeeyo eedaysan, madxuuran oo la fogeeyey, afa ashfaakum rabbukum, ilaahiinnu ma wuxuu dad yahow idiin doortay, bilbaniina wiilasha, watakhada min almalaa'ikati, malaa'igtana wuxuu ka samaystay inaathan la digmiyaa, innakum dad yahow idinku, la taquuluuna waxaa odhanaysaan oo ku dhawaaqaysaan, qawlan caiima, hadal aad u weyn xagga dembi ahaan. walaqad sarafnaa, waanu caddaynay, buu ilahay yidhi, fii haada alqur'aan, qur'aankan wax walba dadka waanu ugu caddaynay, dhan walba waa u dhignay oo waa u tusaalaynay, liyadakaruu, si ay u waantoobaan oo cashar ay u helaan, wamaa yasiiduhum, qur'aanku uma kordhinaya dadkii ilaa nufuuraa, fogaansho iyo firdhasho ay ka sii firdhanayaan xaqi ayuu u kordhiyay. dalika ismu ishaaro, wuxuu cuskanayaa alakhlaaqu aljamiila, akhlaaqda wanaagsana ilaahay ummaddan u soo faray, iyo waxa uu diiday oo asifaatu radiila, iyo tilmaamaha xun, wax wanaagsanna wuu soo faray dadka, waxunna wuu u diiday. marka intaa la idiin soo sheegay, la idinku soo wacyigeliyay, waa wax ilaahay uu idiin waaxyooday, mimaa awxaa ilayka rabbu, ilaahaagii baa kuu waaxyooday nebi maxamedo, waa arrin ilaahay laga helo, shay cidda hagaajin kartee, qurxin kartee, geejin kartee, daweyn kartaa, waa ciddii samaysay, ciddii samaysay ilaahay baa subxaana wa tacaala insaankan sameeyey, isagaa yaqaana wixii dawaawa, wixii toosinaya, kurtimada uu leeyahay, wixii ka jaraya, xikmad baa ilaahay ku sheegay, min alxikma, waa xikmad weeye. bal ka waran mujtamaca intanoo arrimood qaata ee wanaagsan, intanoo arrimooda loo diidayna ka taga, mujtamaca maxaa ka nadiifsan? waqtigii islaamku uu dadka sida wanaagsan u xukumaya, madaxda fiican iyo khulafadu ay hogaaminayeen, wax kale iska daayo, waxa la waayay tuugii gacanta la goyn lahaa, iyo kii sinada lagu soo ogi lahaa ee dhagaxa lagu dili lahaabaa la waayay. ilaa kutubu taariikh ay sheegaan afartii khulafada oo aada waqtigooda garanaysa siduu dheeraa, ana cumar ibnu khataab abubakar 2 sano iyo barh buu ahaa, cumarna 10 sano ahaa, cuhmaan ibnu cafaan allaha ka raali noqdee isaguna imisu ahaa 12 sano ahaa, cali ibnu abi aalib 12 sano, intaa marka calina 2 sano iyo barh, intaa marka la isu geeyo muddada afartaneeyada soddomeeyada sano noqonaysa, waxaa la tilmaamaa ilaa 6 qof meelaha in gacanta la gooyey, waa muddo masaafada ay xukumayaan waqtiga, intee oo dowladood baa maanta ka taliya, intee oo dowladood mujtamacaadka intaa la eg, dilkii wixii la odhan jiray tuugada iyo gacan goynta, waxaa u soo baxo gacan loo jaray 6 qof. macnaha barakada shareecadu marka ay faafta ee si dhaba loo dhaqangeliyo, dadku way iska caafimaadayaanba, wayba iska miyirsanayaanba, waxaa u soo noqonaya caafimaadkii kolkii hore ka tegay ayaa u soo noqonaya, barakadaa saamaynaysa,
marka nisbada jariimadan loo soo taagaabaa yaraanaysaba taasaa yaraanaysa way min alxikma waman yuuta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira waxaad soo arkaysay xuquuqdan la xaqiijinayay iyo waxyaabaha ilaahay uu dadka u diidayay towxiidka ilaahay baa u horreeyey waxaa la diiday in shirkiga u horreeyey kii uu ilaahay ku soo bilaabay buu ku gebagabeeyey aayaadkii markaynu adib ugu noqoto xuquuqda waxa ilaahay uu ka soo bilaabay aayadda 22 walaa tajcal maca allaahi ilaahan aakhar fataqcuda madmuuman makhduula aayaddan 39 rabbuna waxa uu leeyahay walaa tajcal maca allaahi ilaahan aakhar fatulqaa fii jahannama maluuman madxuura towxiidkaasaa ayaa ugu horreeya towxiidkaasaa lagu gabagabaynayaa towxiidkaasaa wax walba salu ah macnaheedu waxa weeye qofka iimaanka leh arrimahani qofku hadduu iimaan leeyahay arrimahani xaalaantuna lama sahlana waajibka ka tegiddiisuna lama sahlana asalkeedale waxa arrinkan darawaliya ee qofka ku riixaya ee qofka ka ilaalinaya waa iimaanka iimaanka weye saa darteed buu nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya xadiidkii saxiixa laa yazni zani xiina yazni wahuwa muumin walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa muumin qofku markuu sinaysanayo isagoo mu'mina ma sinaysto qofku markuu xadayo isagoo mu'mina waxma xado jariimad waliba waa noocaa talo sidaa la odhanaya iimaankan u qalmina waaba laga siinaya sida dallaayaddu isdul taagaya ila intuu baliya baaskan booshaaqayo markuu ka soo dhammaado ayaa haddii wax ku noqonayana wax lagu celinaya daanu saaba kaga dhoofinba waa iimaan laawe arrinta towxiidka iyo caqiidada fiican iyo iimaanka naskuugu celcelinaya waa taa dadka iimaan baa inaga joojin karaa iimaanka in dadka lagula dadaalo oo loo dhiso qiyamkii akhlaaqdii iimaanka ayaa joojin kara laakiin askarina ma joojinaysa maxkamadina ma joojinaysa xeer loo dhigaana ma joojinaya dadka soomaalidu way ka maahmaayaan markii ay dadka ilaaliyeena la ilaalin kari waaba waxay dhahan war xoolaa la ilaaliya dad lama ilaaliyo dad waxaa ilaalin kara uun iimaanka isagoo ilaahay iska eega qofkaas wa xaqiiqo jirta weyn arrintii towxiidka asalka inoo ahayd ayaa naska ilaahay uu ku noqday kuwii uu eedeeyey ka been sheegay towxiidka ilaahay xaqiisa ku xadgudbay inaanay cadaalad iyo akhlaaqayn buu ku eedeeyey markaasaa ilaahay uhi afa asfaakum rabbukum bilbaniin watakhada min almalaa'ikati inaafa war dadkiina noocan ah ee ilaahay yidhi habluu leeyahay ilaahay ma innamadiibuu idinka idiin doortay isaguna habluhu qaatay miyaa bal arrintaa eg waa gaalnimo iyo cadaalad darre isku jira ubad ayuu samaystay bay dhahan kuu samaysteen oo hablaha hablihiina waa kuwa ay aasayeen bal cadaalad darrada eg ilaahay baa wuxuu uhi tilka idan qismatun diiza taasi waa qayb cadaalad darro ah macnaha nasku wuxuu sii muujinayaa iyada oo ilaahay inan iyo inaniba ay isugu mid yihiin oo makhluuqiisii uu yahay haddii gaal wax loo dhiibto halkay wax marayaan gaal haddii wax loo dhiibto halka wax ka tuurayo ilaahay xaqiisii buu idaariyey markaasuu haddana wixii uu yidhi wuu samaystayna kiisii liitay buu u sugay kuu diidanaa buu u sugay waa ka arrinkiisu innakum la taquuluuna qowlan cadiima hadal weyn baa odhanaysa suuratu maryam baa ilaahay ku fasiray waqaaluu ittakhada araxmaanu walada laqad ji'tum shay'an idda takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacaw liraxmaani walada wamaa yanbaqii liraxmaani an yattakhida walada cirayo dhul way isku dhalaali gaadheen hadalkaa yidhaahdeen waxaa ilaahay uu sii raaciyay aayaddan kale oo iyaduna ka waramaysa qur'aanka kariimkaah iyo qiimaha uu dadka u leeyahay haddaad isweydiin lanio dadka sidan u lumee gaalnimadan ku dhacay xuquuqdii lumiyey talo maxaa ku dhacay talo miyaan waxba loo sheegin talo miyaan xujo lagu oogin talo miyaan waxba loo iftiimin ilaahay uu kaaga jawaabo wuxuu ku yihi walaqad sarafnaa fii hada alqur'aan tashriifka waxaa la yidhaahdaa waa taqallubka iyo gedgedinta shayga had iyo jeer marka lacagta la sarifayo dee tanna xaggana loo sii wadaa tanna xaggana loo wadaa waa la kala bixiyaa waa la isku bedelaa waa wax saa isu weydaaranaya marka tasriifu lkitaab wa tasriifu laayaat waxa weeye tawdiix iyo tafsiil iftiimin aad u sarraysa oo ilaahay ummadda uu siiyo weeye inna hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam ayay isku macnayeen aayadda kitaabkani arrin kastoo toosan buu dadka ku jahaynaya walaqad sarafnaa fii hada alqur'aan amthaasha iyo tusaalayaasha iyo taariikhda iyo qeybka iyo axkaamta iyo
dhan walba ilaahay dadka ayuu ugu dhigo waxbu iftiimiya wax meeshii lagu marmarsoonayo inuu ilaahay sheegini ma jiro. liyadhakaruu qur-aanka markuu ilaahay tasriifinayo cadcadayn ayuu kala saafayo macnaheedu in la macaansado oo dabeetana sidii noofallada iyo sheekada loo akhriyayo un loo akhriyo oo la yidhaha qisadani macaana qisadani wanaagsana war meesha maxaa ka dhaca insaa loo akhriya maaha, laakiin liyadhakaruu si quluubta u saabeeyo oo qalbiga u culo. walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min muddakir wamaa yasiidum ilaa nufuura, waa natiijadii dadka intooda badan ka timi, in badan baa dadka nufuur kaannahum xumurun mustanfira farat min qaswara, waxaa la moodayaa bahalkaa dameer dibadeedka oo ka cararay dadkii ugaarsanaya ama libaax siduu u firdhado u cararo, saasoo kale diintii iyo waxyigii dadka quluubtu malaasantay uga sii jeesanayaanay aada moodaa inay ka sii cararayaan. qul waxaa tidhaha nebi maxamed ow low kaana macahu aalihatun, ilaahay hadday ilaahyaal wehelin lahaayeen, kamaa yaquuluuna sida ay gaaladu leeyihiin, idan hadday saasi jiri lahayd, labtaqow waxay u raadsan lahaayeen ilaahyaasha kale, ilaa dil carsh, ilaaha carshiga iskale sabiilan wada ay u maraan bay raadsan lahaayeen, waa la isku qabsan lahaa. subxaanahu wa tacaala, ilaahay baa xumaanka hufan wa tacaalaa ka sarreeya waxay sheegeen, wa tacaalaa wuxuu ka sarreeyaan oo ka agdhoweynba camaa yaquuluuna waxa ay leeyihiin, culuwan kabiiran weynaan aada u weyn iyo sarreyn weyn. tusabbixu lahu waxa u tasbiixsanayo ilaahay xumaanta ka hufaya, assamaawaatu sabcu samooyinka toddobada ah, waalardu dhulkii toddobada ahaa, wamaa fiihinna iyo cidda ku dhex jirta, wa in min shayin maa min shayin, shay ma jira buu lahay, ilaa hadduu jira shay kastaaba oo makhluuqi, yusabbixu bixamdi, ilaahay buu tasbiixsanaya mahadiisana uu ku darayaa, walaakin laa tafqahuuna waydaan fahmaynin tasbiixahum, sida u tasbiixsanayay baydaan fahmaynin, innahu kaana ilaahay wuxuu noqday xaliiman mid dulqaad badan, hafuuran oo dhaafa dembiga dadka noocana baabuu daynayaa meesha joogjooga oo daaqaya. nasku had iyo jeer marka ummadaha la hadlaya qur-aanku waxa uu kaga duwan yahay warbixinaha kale iyo cidda wax sheegta, quluubtu la hadlaa, quluubta ayuu la hadlaa ayuu qanciyaa. adilo naqliya oo la soo guuriyey iyo kuwa caqliya labadaba qur-aanku wuu ku qanciyaa dadka, waa diinu lfitrati waalcaql, waa diintii caqliga waafaqaysay iyo fidradii abuurka wanaagsan. sidaa darteed baa qofku marka abuurkiisu caadi yahay qof silanaaday oo sagagarahood balaaya martay aanu ahayn ee abuurkiisii caadigaha uu ku sugan yahay, caqligiisii caadigaha uu leeyahay wax kale lagu shubin, kolka naska uu dhagaysto, naska kolkuu dhagaysto wuu ku duxaa. saa darteed baa gaalada in badan oo ka mida nabigu wuxuu ku dawan jiray calayhi salaatu wasalaam markay wufuuda yihiin ama isaguba uu waftihaan ugu yimaado qur-aanku ku akhrii jiray horta, iyagoo in badan oo dee ka mid luqadii carabiga garanayay, qur-aanku ku akhriyaya uu ku akhriyaya uu ku akhriyaya, dabeetana way fahmayaan qaarkood baa isqancin jirayba, halkaasay ku islaami jireen. waaka ilaahay le wayna axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam allah, mid gaalada ka mid a hadduu kusoo magan galo baldaayo waxyiga ku akhri oo ku akhri oo macne ilaa waa lagu qalloociyo dhanka kalaa loogu rogay ama waa laga ilaaliyayba inuu maqlabe. marka bal naskan eeg siduu ilaahay ummadda ula hadlay subxaana wa tacaala, mid mutacalima iyo mid jaahila mid waliba uu dhagaysanaya mid waliba uu ku qanci karaya, waxaa ilaahay uhi low kaana macahu, qul sidan ku dheh markaad qancinaysad la doodayso, low kaana macahu aaliha kamaa yaquuluun, haddii ilaahay ay weheliyaan ilaahyo kale siday gaaladu sheegeen, ilaa iyagaasaa u yidhiye iyagaa yidhi ilaahay ilaahnimadu ilaahay kuma kaleeha waa la weheliyaa, sidaa ay sheegeen hadday jiri lahayd, labtaqow ilaa dil carshi sabiila, labtaqow way raadin lahaayeen ilaa dil carshi sabiilan, ilaaha carshiga u saaxiibka carshiga leh jid ay u maraan oy kula doodaan oy kula murmaan oy ku qabsadaan bay baadi doon lahay haddii ilaahyo kale jiri lahayen. waxaa se lagu jawaabayaa subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira, jawaabteenu waa ta ma jiro ilaahyaal weheliya meesha, waxa weeye nataa'ij baa la sameeyay, ilaahay wuxuu bineeyey jumluu bineeyey, marka taa lagu bineeya lagu dhisay natiijaa ka soo dhalanaysa, macnaheedu waxa weeye meesha waxa asala hadduu tacadud yimaado takhaaluf baa yimaada, tacadud haddii wax tiroobaan takhaaluf baa yimaada, hadduu takhaalufkaasi yimaadana oo meeshii khilaafkaasi dhacana waxaa yimaada burbur, natiijadu waxay noqotaa burbur,
iyo dumitaan ay noqoto. Way marka meeshii kaunkii aynu ku noolay wax burburay ma jiro, wax qalloocdayna ma jiro, wax isqabsiina kama muuqdo, wax tacadudaan jirin markaa. Natiijadii saasay noqoto. Haddii aathaartii tacadudka iyo takhaalufku raad buu keeni jiray oo ka dhalan jiray, raadkaasoo ahaa ifsaad iyo isqabsi iyo isdagaalan iyo kala tag, kaasaa iman jiray. Kii mar hadduu meesha ka baxo la waayo haada yuntij, waxay taasi daliilutuu muujinayaa in meeshan wax tacadudi aanu jirin, ilaahnimadu ilaahay oo keliya ay ku urursanta. Bal imanka ka waran laba maamul haddii meel laga sameeyo, cid waliba cid soo dhoweynaysa ma jirto. Laba maamul iyo laba madaxweyne iyo laba guddoomiye iyo laba taliye hadday yimaadaan sidanayta iyo mee ma ah saxeexaasaa soconaya kanaa soconaya iyo mee aad ugu joojiya meed aa khaldan. Waa ka nabigula calayhi salaatu wasalaam, haddii idinkoo madaxweyne leh oo midaad doorateenoo ummaddu ay isugu timid oo ku heshiistiin uu meesha joogo oo mid kale soo fuuro, mid kale ka soo dhex boodo, kow kaga siiya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaa isaga mar haddii arrinkiinu idiin midaysay oo kaa kale soo fuulay, kaa kow kaga siiya, u kaadiya iyo hubiya iyo dalyaro qanac, waxaasi ma jiraan, kow kaga siiya. Leannahu laba balaayo weeye, dilkiisuna waa dhib, inuu imada laayaano waa dhib, oo dee balaayo ka weyn ay timaado, tiisaa sahlan. Marka tacadudka waxa la yidhaahdo islaamku aad buu uga soo horjeedaa nidaamka isagaa kow ka ah, toosnaanta iyo qurxinta dadku ay qurux badan yihiin iyagoo wax ku midaysan aad buu islaamku ugu dadaalaa, nataa'ijka laga dhaxlaa taas. Saa darteed ayaa natiijada ilaahay una tusiyay subxaanahu watacaala. Bal kownkii eega oo min maalintii uu bilaabmay ilaa maanta wax isku daatay ma jiro, meerayaashiisa iyo kawaakibtiisa iyo cirkiisa iyo dhulkiisa si qurux badan ayuu socdaa. Waa taasoo sanadkan soo socda habka uu u socon doono ee ilaahay looga bartay lagu talagalayo. Kaalandarkaasaa lagu sameeyey iyo tawqiidka, tawqiidkaasaa lagu sameeyey. Sanadku sidaas uu soconayaa, bilihiisa, maalmihiisa, saacadihiisa, waa sidaa, waa taa halkaa ku taalla. Maxay ka barqaati furaysa nidaamka ilaahay ee quruxda badan ee lagu bartay ee wax khalkhala aan lahayn? Taasina waxay tilmaamaysaa inuu keligii yahay oo meesha wax ku ehelayaan jira. Subxaanahu watacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Waxa halkan ilaahay uu tilmaamay, haddii ilmo bani aadan taa ilaahay u qureen oo gaalmo xishoode aflagaadadaasi ay ka timid, bal ayaga makhluuqi ilaahay. Tusabbixu lahu samaawaatu sabcu wal ardu waman fiihin, cir dhul waxa ku dhex jiraan ilaahay bay u tasbiixsadeen. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamd, shay waliba ilaahay buu tasbiixsanaya, walaakin laa tafqahuuna tasbiixa. Macnaha hadihi tasbiix laysa tasbiix alxaal walaakinaha tasbiix alqaal. Tasbiixdan iyadii ma aha tasbiix calaa lisaan alxaala oo ka soo qaad shay waliba inuu ilaahay ukhushuucsan u tasbiixsanayo oo lisaanu lxaal uu ku tasbiixsanaya ma aha, laakinahu lisaanu lqaal, shay waliba tasbiixdu wadaa oo uu ku dhawaaqayaaba. Waayo aayaddaa muujinayso ilahay wuxuu uhi waydaan fahmayn, shimbirtu tasbiix bay wadaa, wax kastoo xayawaan oo ciyaa tasbiix buu wadaa, kabajaaga aad arkayso, raha ay dadku dacaydayeen ay idhaahdeen marna amaah buu qaataa marna ugiina wuxuu idhaahdaa, bay idhaahdeen intuu dhiidhaada badiyo wax miyir qababa haddaad aragto rahu jilaalkii amaah buu qaataa, bay idhaahdaa malkan rahe biyaha ka qayliya. Ugii marka uu dhargana uu iswaalaayo wuxuu daba intuu aada u qayliyaa buu idhaahdaa, bay idhaahdaa wax miyir qababa haddaad aragto. Wax miir kelmada isagu ma lahe tasbiixdan ku jira liiska dadka khalqigan tasbiixsanaya ku jira. Innahu kaana xaliiman qafuuran. Saa daraaddeed ayaa waxa dhacday saxiix ahayd nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam in raashinka uu cunaya uu tasbiixsan jiray, raashinka uu cunaya rasuulku sala allahu calayhi wasalaam. Waxa uu leeyahay waxaan aqaanaa dhagaxoo maka ku yaalo berigan maka jooga isalaami jiray, assalaamu calayka yaa rasuul allah. waxaa dhacday nebigu markii uu khudbadda akhri jiray calayhi salaatu wasalaam, intaan minbarka loo samaynin, sida xadiidka saxiixa ku sugan, geed buu saa u yara qabsan jiray khashab qoriya, minbarun baa loo dhigo, wuu ka yara durkay. Dabeetana aag bedelashadaasi kamay farxinin, rasuulkii baa ka durkay. Waa kii sida u dunuunucay sida geelu had iyo jeer markuu nirigtiisa ugu dunuunucayo, ayaa dabeetana reem buu yeeshay, wuu reemay. Markuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu isaga rabo oo uu doonayo, ayuu salaaxay, dabeetana uu iska aamusay. Marka cumuuman intaasoo adilaa iyo qaar kaleba waxa ay muujinayaan
walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, tasbiixdan inay tahay ku dhawaaqida ku dhawaaqayaan ee inagu uun aynaan fahmayn. Marka haddii bani aadam ilaahay uu sidaa u aflagaadeeyo ka hor yimi, bal waa yahay makhluuqii kale waa kaase, maxaa ilaahay u ogyahay, waxa la wuxuu ogyahay, wuxuu uga baahan yahay toona.